horta midda ugu hore ilaahay baa mahad iska leh fursadana siiyey maanta aan iskugu imaano meeshanayto innikana ka soo qayb gasheen maamooyinka culummada duqeyda ka soo qayb galeenna way ku mahadsan yihiin gurubkii guddigii arrintan soo daadihiyey oo muddo dheer soo wadeen oo duqa cabdi faarax jari uu weynaa asagana waxaan ku mahadcelin waan u mahadcelinaynaa maadaama arrintii ay soo gabagabeeyeen waa arrin culays bay ahayd muddo dheerna way soo socotay annagoo idinna kurbo weyn bay nagu haysay laakiin muxuu ilaahay xukmay inay maanta si fiican noogu dhammaatay siday nii sheegeen ayukaaba nii sheegeen nii warrameen arrimahan meeshay soo mareen waana ku mahadcelinayaa geesinimada ay muujiyeen waan ogahay dhibaato weyn baa lagu hayay hanjam badan baa loo geystay aflagaado badan baa loo geystay laakiin ayukana way is adkeeyeen niman duqey bay ahaayeen sidii danta ku jirtaan bay ku go'aamiyeen waana ku faraxsannahay aniga khaasatan inay isoo qaateen maanta midda kale waa sidii niila sheegay niman kaloo walaalaheen baan isleysanay kursigan haddii kolley ninan baa ku fariisan un soomaaliyana waxay tiri gar laba nin kama qosliyo ayagana waxaan leeyahay bal horta inta u hore inay iska samraan ayagaba midka hadda gabanaa ku jira intaasoo jeerba isagaba loo samray maanta inuu samarka muujiyo maadaama uu isagaba madax nooye isaga xilka isagay saarantay ninkii la rabo maanta khaasatan inuu xilka amin uu muujiyo samarka waa isaga waxaana rabaa inaa innikana faatixada u martiin labadaa nina walaalaheen siday duqeyda kale ugu mareen in ayakana niyadooda soo nugleeyo ee maarata beesha qoyska inay ka mid noqdaan arrintaasito ay ku tanaasulaan sida lagu sheegay walaalayaal maanta kolley meeshan xaflad weyn waaye waan arkaa dadka siuu xamaasaysan yahay waana ku faraxsannahay sida oga soo qayb gasheen meeshan kursiga lagu murmaayo waa dowlad goboleed gabanaga lagu sheegay waa dowlad garisa county waddankaneyto sharciga markii la bedelay 2010 markii sharciga la bedelay oo dowladdii u hore ay dhalatay 2013 waxaad ka warhaysaan dowladihii hore kanu waddankan inay waxba ay ka qaban jirin sharciga sababaha loo bedelay wuxuu ahaa inay ummadda loogu markii horta waxaa la isku haysay gabana ma madaxweynaha magacaabi mise ummadda bulshada dooran markii dambe waxaa lagu heshiiyey inay bulshada doorato sababta ay tahay waxaa la kala qaybsanayay awood iyo xool iyo dhaqaala la kala qaybsanayay awooddii oo gabanagana waana la siiyey inaan dowlad ku soo dhisanno waxaa kaloo noolagu daray dhaqaalihii aan waddankan ku dhisan lahayn oo markii u hore aansan jirin waddankaneyto si fiican isku fahanno dowlad iyo dhaqaalaheedana la siiyey annaga 2013 ilaa maanta aan joogno reer gaaris haddaanneh dowladda aas-aaskeeda naga hallaabay aas-aaska u hore dowladnimada ayaa naga hallaawday haddaan reer gaarisna sababtaasaan u soo istaagnay oon iska dhaadhicinay maadaama waddankii la dulmaayo oo dhibaato badan jirto inaan ka qayb qaadanno inaan u dhisno dib dowladnimada waddankaneyta laga rabo dowladnimadii garisa county 2013 ilaa maanta way faylgareysay dhaqaalihii meeshan waddanka lasoo geliyey nin ka warhaya meelay jiraan ma jiro kenyana waa laga soo qaaday kenyada hoose marka waxaa nagu kaliftay inaan maanta dowlad cusuban inaan aas-aasno dowladnimada niila sheegi nin kursi ku fadhiista ma aha ninka kula dhashee keli kursiga ku fadhiya ma aha taa dowladnimo ma aha dowladnimada niila sheegi maxaa waaye inaad ogaatiin si fiican dowladnimada niila sheegi maxaa waayey inaad dowladda ka hesho nabadgelya aad ku hesho dowladda inaad ka hesho caafimaad hosbitaal daawo inaad ka hesho waa dowladnimo biyaha aad cabbayso inaad dowladda ka hesho taasaa dowladnimo ah ilmaha inay shaqo loo abuuro dhalinta shaqo loo abuuro waa dowladnimada niila sheegi ummadda baahan ee dhibaataysan la garab istaago taasaa dowladnimo ah dowladnimo ma aha nin shaksi kursi ku fadhiyo oo adig kula dhashay nin shaksi oo kursi ku fadhiyo adig kula dhashay dowladnimo ma aha dowladnimada waxay ka koobantahy inta shay hadda aan sheegay intana waan ka baahanna waan dhibaataysanna macnaha maxay ku tusaysaa dowlad ma haysanno garisa county
Garissa County. تمكن سنة أحد الدول نمل مع مجبرات كلا كأنه هل حفيز الدولة Garissa County كشقينا مجرو هل حفيز أفر مجرو وأكون سبتمبر لوجستي وأكون كلا لوجستي وأكون شغالي لقرة عن جوينا حتى أنك ورحينين وحش شغل هذا أي تاي وأكون يودي بنا حتى أيكون أنك ورحينين شغل هذا محيط مسؤولية اللودي بي مركا وحيو بحانتا Garissa County ina as as fiican oo cusuban aan dhisno guriga haduu ka halaabo foundation ka meesha hoos halka halaabo guriga taagan ma taagnaanayo dawladdan maanta Garissa waxay u baahan tahay fikrad cusuban iyo madax cusuban bay u baahan tahay sababtaas aan u soo istaagnay inaan fikrad cusuban iyo madaxtinimo cusuban keenno dadka maanta sheeganaayo dawladnimo oo la dawlad baa la duminaayo mise dawladnimo la sheeganaayo waxaan rabaa inay ayaga tooda kali ka fikirin midooda kali inay ka fikirin baan rabaa ay dib isku noqdaan dadka meelaha ciyaadada ka helaan soo duuban codadka iyo TV-da iska duuban oo dawladda la duminay dawlad baa kan leh inay fahmaan ay kan daqadaan dadka ayaga la dhashay oo dawladan aan dareensanin maamada ku ooman adigana ina hotel iyo guri dhex jiifato oo dawladda la duminayo maamada kula dhalatay walaasha ah oo xawajood joogto oo bi ooman midda hirbay ku ooyneyso maani horena tiri gabdhaheenna badada lagu kufsada markaan webiga u kacayno inay ka fikirtaa la rabaa waxaan rabaa inay ka fikirto inta dhallin ee cidda joogto oo guryaha iska dhex fafadhiyaan ku duqoobeen 30 jir ku gaareen 40 jir ku gaareen oo shaqo la'aanta ayaga hadday haystaan shaqo ilmaha kale shaqada haysanin oo la dhasheen oo walaalahooda dhaleen oo eedayaalkooda dhaleen oo abtiyaalkooda dhaleen oo shaqo la'aanta waa inay ka fikiraan mas-uuliyaddaana dawladda ay saarantay shaqo abuurka dhalintaasi ay dawladda ay saarantay marka waxaan rabnaa gabdhaha ma aragtay hadlayeen cadaalada kasoo codka duwayeen oo dawlad baa la duminayaa ku hadlayeen inay ka fikiraan gabadha maanta maalin hore ku dhashay hospitalkan Garissa General Hospital oo la yiri qalabkii lagu yara dhalin lahaa soo gado oo baahi daraaddeed u ooyso tirig wax aan shaq ku soo cabbaan waaye maanta sifa adigana daawo soo gada ay leedahay inay taa ka fikirtaa la rabaa inay kuwa ka fikiraan baan rabaa ma aha inay hotel inta isku xiraan ee hadal aflagaadi ay ku hadlaan dadkaasayto anka ay ka fikiraan walaalahood ayuka la dhasheen oo rafaadsan xalayto xalayta hadda aan hadlayno balaanbala gabar baa ku dhiig baxday oo ambulance loo waayey saliidii ambulanceka lagu shubay lahaa baa loo waayey hadday beenta reer balaanbala way joogaana waa la weydin karaa xalayto markii dambe maxay nagu qasabtay in laga soo qaado bottle box looga soo qaado balaanbala inta lagu keeno ayadoo umulaysay dhiig baxday dawladdan sheegayna markaa waate dawladdan sheegayna aan leena waa la duminaya waate marka walaalayaalow dawlad meesha kuma hayno nidaamkaa naga halaabay inta yare maanta qaqaylinayso waa in ayada dantooda keli ka fikirayn ummaddan kale ee baahan ee rafaadsan kama war hayaan marka waxaan rabaa inaan isku dayo dawladda markaan dhalino guusha markay noo soo dhalato guusha hadduu ilaahay noo soo dhaliyo reer Garissa hadduu ilaahay raalli ka noqdo guusha haddaan helo oo ilaahay raallino ka noqdo oo na siiyo waxaan rabnaa horta ugu hore inaan dawlad cusuban soo dhisno nadaamsan reer Garissa idil intaan inta iskugu imaano maanta meeshaan fadhino heemado ku dhisanno inaan isweydino reer Garissa arrintan ma suurtagelayse seen waddankeena u wadnaa reer Garissa mutacallimiin bay qabtaa niman akhristeen bay qabtaa niman culumay qabtaa odayaal bay qabaan dhallin maanta fikrad cusuban keeni karaan bay qabaan inay laga tashado Garissa County yaa muhiim ah oo loo fadhiisto la isweydiiyo war waddankan seenan nal ku socon kare seen ku soconaa talada annakay naga taala waana ballan adu ilaahay raalli ka noqdo inaan saa sameyno midda labaad waddankan waxaa ka dhumay wax la dhaho kalsooni madaxda iyo bulshada kalsoonidaa ka dhunteed tuhunkii baa batay cadaalad darrid baa batay bulshada waxay aaminsantay ninka madaxda ee hadlaya meel taagan oo hadlaya inuu been ku hadlayo
ninka madaxda la soo doortay oo siyaasiyiinta mise madaxa ahaada mise la soo doortay sida lagu madax ku noqdayba ummadda waxay aaminsantay ninkaasaytu inuu been ku hadlaayo tuhunkaasaa jira marka waa inaan horta dhisno dib u dhisno kalsoonidii ka dhacayso madaxda iyo bulshada ballamaha madaxda ay qaadaan ummadda waxay aaminsan tahay inay madaxdaasaytu inay waxba ka qaban doonin ninka madaxda eh markuu ballan qaado mise markuu hadlaayo ummaddu uu madax u yahay waa maxaa la rabaa inay dareemaan ninkii madaxda noo ahaa sidan buu yidhi kan buu yidhi inay niyada gashadaan inay arrintaa dhici nimanka madaxdana inay mas-uuliyad ka saaran tahay ballanta iyo hadallay ku hadleen inay meelmarinayiin taasaa la rabaa laakiin maanta waxaa jira bulshadoo aaminsan bulshadana waxay aaminsantay xoolahoodii inay la dhacayo waana jirtaa waddankaneyta waxaa soo gashay lacag la dhaho 80 bilyan baa soo gashay maantana gaaris ninkii 2013 jooga iyo kii maanta jooga wuu arkaa gaaris waxa ka dhacay inuu wax isbedelo aan dhicin uu ka dhacay uu jiraa wuu arkaa nin walba way muuqataa marka maxay ku tusaysaa bulshada waxay aaminsantay inay saxtay yacni madaxda inay xoolaheedii loogu soo talagalo waddanka loo soo dhiibay inay dhacayso waxaan rabaa haddii ilaahay raalli ka noqdo inaan kalsoonidaasaytu isku soo celiyo ma bulshada waxay aaminsantay waxay kaloo aaminsantay inay cadaalad ku dhaqanaynin madaxda la soo doortay inay cadaalad ahayn ay u kala aaxanayso nin walba kan kale kaga sii dhow ummadda way aaminsantay maalinta ummadda ay aaminto iyo bulshada ay aaminto inuu cadaalad jirin waa la ciloobi uqdad baa waddanka geli xumaan baa la isku beeri waa la isdagaali waa la iscuni waana midda maanta na haysato wuxuus nin walba u doonaya kursi oo ka qoys walba u doonaya qoys bah walba u doonaya inaysa kursi waxaa waaye waxay aaminsan tahay madaxda inay cadaalad ahayn oo nin walba kiisa kaga dhow inuu u eexanayo marka waa inaan taa ka shaqayno kalsoonidaan soo celino waxaa ballan waddankaneyto dhibka jiro kale musuq maasuqnimo wax la dhaho musuq maasuq wax la dhaha waddankan ku beermay ummadda soomaalida mise soomaalida maanta gaaris degan waxay aaminsan tahay musuqmaqanismadaas yacni inaa hoongo bixiso ma ogi inaa lacag dowladda ummadda aa dhacda ma ogi inaan meel gaaraynin nin walba waxaa la leeyahay hebel waa nacas xafiiskuu fadhiistay waxba kamu keenin wuxuu ka keeni rabo muxuu yahay wax la soo dhaca ummadda laga soo dhaca inaan la jihaadno haddaan ummad muslimne inaan la jihaadno musuq maasuqaasaytu waa arrin diineed xoolaha ummadda islaamka la dhacayo xaqdarrida lagu dhaqanaayo kalsoonida aanta waa arrinta waa inay laga shaqeeyo hadduu ilaahay raalli ka noqdo midda kale oo rabno inaan samayno dowladda haddaan soo dhisno waxaa waayey hospitaalaha maanta gaarisa ku yaallaan inay hospitaalihii ay halaabeen oo daawo yaalin takhtariin jirin waxaana ku dadaalaynaa hospitaal walboo gaarisa county ku dhisan annaka u danaynayno gabdhahan nala dhasheen iyo kuwan na dhaleen inaa maternity oo ayako qaas u ah hospitaal walbabo hospitaal walboo gaarisa county ku yaallo inay laga dhiso qayb loogu talagalay gabdhaha ay ku umulaan nimanka dadka qofka ka shaqeyna hospitaalkaasaytu inuu noqdo qaybtaas inay noqdaan maamulinka iyo gabdhaha kuwaan training geyno haddii waxaan weynana kuwan tuulooyinka ku yaallaan maamooyinka tuulooyinka kaga dhaliyaan inay meel fiican oo nadaamsan inay gabdhahaasayta kaga dhaliyaan yaan ku dadaalayna hadduuleer waa hospitaal kasta takhtariinta iyo mutacalimiinta ka shaqeeyaan hospitaalkana inaan arrimahooda ka fiirsanno aan u xaalinno midda kale waa arrimaha biyaha arrimaha biyaha dhib weyn baa ka jira waddankaneyto webiga tana rivana wak sanad walbana intuu quuqulaay gaarisa county tobankii sare aan soo dhaafnay lacag tagriban 7 bilyan yaa loo qoondeeyey arrinta ku biyaha gaarisa county waxay u baahan tahay kaydis cusuban infrastructure cusuban nidaam cusuban oo biyaha sayto meesha webiga iyo meel treatment plant kale yay u baahan tahay marka insha allahu haddu ilahay raalli ka noqdo inaan arrimaha sayto ka shaqayno midda kale dhibaatada weyna haysato waa dhalinteenni midda kale dhalinta wey dhibaatada naga haysato waa dhalinteeni dhalintii waa shaqa la-aan dhalintii waa shaqa la-aan dhalintii waa iskuul fiis la-aan dowladdan inay xil iska saarto
arintaas seento oo shaqaalaha abuurka waa horta maxaa mas'uul ka ah dawladda iyo madaxda waddanka laga soo doortay anigana waxaa ballaniga anoo dareemaya culayska haysto familiyaalka ilmahanayto haddii shaqa mustaqbalkooda laga shaqayn waayo dhalintan haddii mustaqbalkooda laga shaqayn waayo inay hadhow bulshada dhibaato u keeni inay dhibaatada bulsho u keeni inaan ka shaqayno shaqa abuurka aan xil iska saarno 10 sano waxaan joognaa maamul goboleed Garissa County 10 sano maamul goboleed ay joogtaan hal maalin maana maqlin madaxda Garissa intay fadhiisatay intay dadkii isugu yeertay arrintaasayto dhalintanayto maxaan ka qabanaa baahida haysato dhibaatada haysato dhalintanayto maxaan ka qabanaa hata ismay su'aalin hata hadday isu su'aali lahaayeen waxaan u malayn inay xal laga helaan shaqa abuurkan si badan buu ku yimaadaa bacsharo ku yimaadaa inay ilmaha sayto dhaqaale la siiyo xoogaa la siiyo lacag yar la siiyo kacag soo shaqaysta lago waxay ku imaataa in bacshareyaal waddanka laga dhisay inay shaqo looga doono oo meeshan shaqa factoriyaal iyo bacshareyaal laga abuuro dhalintaasayto meesha ay shaqo ka helaan hata dibadda in loo diro dhalintaasayto waddamo fara badan oo carab baa jiraan oo u baahan shaqaale waddamo fara badan oo shaqaale u baahan baa jiraan oo shaqaale la'aane laakiin nidaamkii lagu tagaayey lama hayo marka annaka inaan xil iska saarno nidaamkaasayto inaan hagaajino dowladayaalka aan la xiranno ummaddeena say dhalinteena say shaqo u helaysa haddii la sameyn waayo saas waa waxay ay dhahaan nimanka Griiska time bomb hadda waa dhib weyn baa waddankan ka dhici fasahaada badan zinada badan qamriga badan drugska badan marka waa inaan arrintaasayto aan ka shaqeyno dowladda aan dhisi doono dulaahi raalli ka noqdo waxaan rabnaa inaan bulshada uga danayno inaan sameyno diinta aan garab istaagno ummad aan diin lahayn waa ummad xoolo ku dhow jaahilnimo waa xoolonimo ku dhowaanaynaa marka hadduu ilaahay yidhaah diinta inaan uga faa'iidno khaasatan tulooyinka culimada joogaan dadka masaakiinta oo hata macalimiinta aan bixin karin dugsiyaasha iyo ECD nimanka iskuulaha la dhaho inaan isku darno oo ay diinta iyo nasariga ay isku mid noqdaan ay dowladda xilka ay qaado culummadana dowladnimada aan sameyno culummadana aan u sameyno xafiis idil oo maaragta chief officer uu ka yahay mas-uul oo ayaga ee culummada kasoo baxa ah siday diinta ugu faafin lahaayeen waddankaneytu siday ummadda u hagi lahaayeen siday arrimahan drugska iyo dhibaatadana dhextaal ula hadli lahaayeen siday dacwada u faafin lahaayeen siday maaragta dhibaatada iyo colkana dhex yaallo ay nooga dhex bixin lahaayeen insha allah hadduu ilaahay raalli ka noqdo dowladdan dhisi doono taasay noqon doontaa ininkana waxaan rabaa inaa ogaatiin madaxda laazim waaye inay lala xisaabtamo war walbo ininkana waxaan rabaa inaa madaxdana waa laazim inay dadka dhex socdaan sifa ay baahidooda u ogaadaan madax aan dadka dhex soconin bulshada dhex soconin ininka nima danaynayiin maxaa yeele baahidiina kama warhayaan baahidana waxaa laga warhayi karaa laga heli karaa markii ay madaxda waddanka ay dhex socoto oo dadka ay weydinaysa maxaa dhibaatoon jirta marka insha allah waxaan rabnaa madax waddanka ka nixi waxaan rabnaa madax ka nixi bulshada soo dooratay bulshadii soo dooratay ka nixi waddankan muxuu soo maray dhibaato weyn oo abaaro xun baa na soo maray abaaro xun baa na soo mareen dowladdaa la rabay inay garab laga helo dowladnimada lagu sheegay markay abaarahaasoo dhibkaasoo kale uu maado inay garab laga helaa la rabaa dowladda madaxdana maxay ogaan kartaa inay baahidaa jirtaa markay adi horta kaa nixi qasatan markay ku dhex socoto markay ogta mas-uuliyadda saaran marka insha allah walaalayaalow ree Garissa daad tihiin yaana iska dhaadhicinin fikraddan xun ee qoyska lagu soo dooranayo qofka madaxda ah anigana maanta tolkayga garab ii noqday anigana waxaan ka codsanay soomaalida kale ummadda kale nala dugan inay arrintaasayda garab igu siiyaan ee maanta safartan isoo diro anigana ininkana ilaahay ii barya kii xilka ay dhiibteen maxaa yeele xilkan waa Garissa boday iyo banaaney libooyo iyo Garissa huluqo iyo Garissa inta u dhaxayso inuu xilkaasayto ilaahay ugu bahalkeeyo hadduu ilaahay raalli ka noqdo kii ilaahay garab ooga noqdo ha iga dhigo xilkaasayto waa xil culus kii ilaahay igu ceebeeyo allah igama dhigo
إن شاء الله هدو إلهي رأى لك نقضى أنا أنا وأني قرب استاجي نين باري بان نين نقون نين دادك دحس عضان نقون هدو إلهي رأى لك نقضى نين تلدي نيسك صوص هاري بان نقون نين لا تشم بان نقون إلهي هدو رأى لك نقضى مركا وحن نقع عصان إني كان إنا قرب استاسين إنا قرب استاكتين قرب إين نقطين ودن كينن دادك الأمم مغنو waddan keenna dad kale uma maqno waa anaga anaga la raba inaan waddan keenna garab istaagno waddan keenna noo baahan regariso waddan keenna noo baahan waddan keenna hela u baahan tol keenna hela u baahan tolkan garab istaageena kaalay garab istaaga ii heliya insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Let's go.